أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimo ee calaamada media iyo waa habeenimo isniin soo galayso qodobada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo kiiska igraan tahaliil wali hortaagan isla markaasina hooyada dhashay igraan tahaliil oo afka furatay lana kulantay ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble oo wacad ku maray in kiiskaasi aan laga daba hari doonin kadib markii qoyskooda la kulmay xilibaanada u doodaysay qaraabada la aha ee dadka waa kiiska igraan tahaliil ayaa sheegtay إنه عقبت حوقن كويهي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو هو يقالي محمد قهاد أو مرك لك هذا الشي كيس كقبد دي إكران تهليل فارح يا شاعك قادي إن محكمة دعيدة مدى آي كور جيليسي إن لا إسور تاقي باريتان كيس كقبد دي ده هو يقالي محمود يا شاكتي إن فرماجو وكور إستاقي ميل كستا أو باريتان كيس كقبد دي ده لقب بالله بالله إيادو محكمة دعيدة مدى آي خويس كإكران تهليل وعديسي إن تلس كعيدا كالنسا أو فرماجو مقعاوي وهور إستاقي باريتان كيس كا waxay umada Soomaaliyeed ka dalbatay in aysan ka daalin garab istaagooda ilaa inta ay cadaalad ka helayso gabadheeda iyadoo fariin u dirtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada maxamed abdullahi farmaajo waxaan leeyahay farmaajo ilaahaygii ku abuurtay uga bax kiiska gabadheedii masaakiinta ahayd ee dalkeeda iyo dadkeeda ugu timid inay wax u qabato inay cadaalad hesho ayay tiri hooyo qaali maxamuud waxay intaasi ku dartay kiiskani dadka ku lugta leh waxay ku badbaadi karaan in gabadheedii oo nol la keeno cid wax u raacanaysa markaasi ma jiraan gabadheena gacantaan ku dhageynaa waa wadanaynaa ayay tiri laakiin haddii aad disheen ka wareega baaritaanka waxaan ku qanci karnaa in tiirka la geeyo dadkii dilay igraan tahaliil ayay tiri waxay sheegtay in kiiskani uusan weligii iska hari doonin kuwii ku lugta lahaa oo meel kasta ay dacwad ka furayaan iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dad yowga kale ee adduunka ka dalbaday inay ku garab siiyaan cadaalad u raadinta kiiska igraan tahaliil ugu dambeyntii hooyo qaali ayaa ra'iisul wasaare Roble ka codsatay in marnaba uusan ka harin kiiska igraan tahaliil xildhibaanad aamina ayaa sheegtay in gebi ahaanba kaamirooyinkii CCTV-ga ee hay'adda NISA uu farmaajo baabiyay isla markaasina wax kasta oo raad ahi ayay baabi'inayaan farmaajo iyo tiimkiisa dhinaca kale qarax ka dhacay magaalada Kismaayo faahfaahin hordhacay oo laga helaya wararka ka soo baxaya Kismaayo ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda gumeelgaarka ahi ee Jubbaland qaraxa weli noociisa lama sheegin balse saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa lala beegsaday waxaana jira faahfaahino dheeraad iyo khasaare halkaasi ka dhashay qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlayay duleedka Kismaayo waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay weerarkaasi waxayna sheegeen in ay qarax ku beegsadeen sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo magaciisa ay ku sheegeen Ismaaciil Jiido si rasmi ah looma soo faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media xog xasaasi ah duqa magaalada Muqdisho Cumar Finishi madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa boob xoogan ku haayo dhulalka danta guud ee magaalada Muqdisho ku yaala isla markaasina tii ugu darnayd shalay ay dhacday kadib markii 700 oo qofood meel ay ku ganacsanayeen masaakiin ee gabi ahaanba la raafay isla markaasina ganacsigoodii la burburiyey barxaddii Biyaasa Liibara waxaa lagu wareegsaday derbi waxay qayb ka tahay goobaha danta guud ee boobka lagu wado horey ayadoo la dhisanayo ayaa amar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu joojiyey balse shalay halkan iyo goobo kale ayaa si shaqsi ah loo boobayaa isla markaasina dadkii Soomaaliyeed laga barakiciyey si kastaba ha ahaatee ciidamada ayay ku waabariisteen dadka shacabka halkaasi deganaa isla markaasina banaanba xoogan ayay dhigeen madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarashaad ayuu raadinayaa uu ku iibsado xildhibaanada soo socda isla markaasina si uu mar kale talada dalku qabto hase ahaatee shacabkii Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray in dhulkii hadda kahor la diiday ama ganacsato loo diiday in maanta la dhiso hase ahaatee Cumar Finish ayaa loo soo adeegsaday in gebi ahaanba u burburiyo hanjabaadna u diro shacabkii Soomaaliyeed dhinaca kale madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku dayaya inuu olole siyaasadeed ka dhigto guusha kiiska badda bishan October 2019-keeda waxaa la filayaa in maxkamadda caalamiga ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada muran badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib 6 sano oo kiiskan yaalay inkastoo oo guuldarada aan meesha laga saari karin haddana qareenada difaacayay badda Soomaaliyeed ee kala ah Paul Philip iyo Alian ayaa rajo fiican oo gaaraysa 99% ka muujiyay guusha kiiska taasi oo haddii ay dhacdo noqon doonto guul taariikhi ah oo soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed kiiskan oo 2014-kii ay maxkamadda ICJ-da geysay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina ay lacagtiisa bixisay dowladda Imaaraadka Carabta
dad badan oo qareeno iyo shacabna ka qayb galeen isla markaasina soo maray laba heer Soomaaliyana ay ku guuleysatay heerkii hore ee ahaa in maxkamadda ay kiiska qaadi karto halka midkii ugu dambeeyay ee ahaa muranka dhulbadeedkana loo ballansan yahay October 12-keedii ayaa waxaa soo baxaya in madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmahaani wado dadaalo la xiriira qabashada xalfado waaweyn ayada oo laga cabsi qabo inuu siyaasadeeyo guusha kiiska badda isla markaasina uu beddelo olole siyaasadeed xog aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyneyaal hore musharaxiin madaxweyne qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin heer kala duwan isaga oo ku marti qaaday xaflad faneed oo ku soo aadiyey maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee October 12-keeda 2020-ka oo ku beegan maalinta talaadada ah Farmaajo kaliya ma ahna inuu damaashaad sameeyo maalintaasi guushana uu keligii sheegan doona ee waxa kale oo laga cabsi qaba in taageerayaashiisa ay sameeyaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Kenya iyo shacabkeeda iyada oo la kicinayo caadifada shacabka Soomaaliyeed lana soo celinayo wadaniyadda iyo qabkii lagu doortay 2017-dii madaxweynaha madaxa adag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkasta oo su'aalo ka imaan doonaan haddii Farmaajo sameeyo qorshahan dabaaldegga iyo sheegashada guusha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya haddana madaxweynihii hore ee mudaxileedkiisa dhammaaday 8 bil kadib ayaa hadda waxa uu raadinayaa olole oo dib ugu soo noqdo guusha kiiska badda ayuuna u arkaa fursaddii ugu dambeysay ee asaga soo marta maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo meel fiican baan gaadhaynaa waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan maalintaad cid kale u baahan weydo yaa mahmaha badan carabiina waa jiraan oo arrinta ka hadla iyo adduunyada kaleba maalintaad cid kale u baahan weydo maalintaasaad qaraarkaaga leedahay waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddan taaganahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan calooshayda usoo xaaday oo aan ku idhi iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo inaan ku idhi wax badan ma hayna na caawiya mushkiladaasi ma laha dee waa waxba la isweydiin karaa waxaanse la yaabay maalintii markaanse xataa yidhi dad baa dabaaldegeyba ka war waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtay bay u dabaaldegeen earthquake baa dhacay maalintii dambe yaa earthquake sagxadda Soomaaliya joogta wala dabaldegaya waan yaabo laba wax isku qaban waayo ilaa Soomaaliya waxa uu diisanaysan hayne yaa haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isii 10 million baa la heli maarata iyo wax ku dhow lacag baa la heli saasaana yaan meesha soo fadhiisto hadda wixii markaa jiray uu baan sheegay ma wala dabaaldega waan yaabay marka maanta waxaan idin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed ku soo horeysiinaya ilaahay waa noo roon yahay ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay doorasho aad jiidashadu sii jiidasho badan tahay aan galo haddana ilaahay waa noo roon yahay oo waa naga wari wixii loo baahnaa bixinayna waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey hadday siyaasaddu baydhana dhaqaaluhu wax xumaanaya haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaalu wanaagsan yahay marka intaa siyaasad laga shaqaynayo runtii anagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinayo Muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan ya ee askarigu halkiisa ku nagi yahay ee qofkii shaqaalaha soo shaqatay halkiisa ku nagi yahay yacni taasa anaga naga go'an ya inay suurto gasho
يا إلى يدول أسم كايمان السوق تكشم وبشارة وينتاس هل كإلى هاي وإحنا جسينا يضاء دون في العقي نجا قوس قوسي هل كإلى وإحنا جسينا يسجعون يعديون يأود وحول بنا سيستم كي جيران يا تاسي هرتوا و و وتحاول وحن مرينا وقتي أن سياسة كتيرو إلى هاي سياسة هاي نجد ديجيو وهر هاي نوع دماتو أفر سنة يا برد بنهر ديجيو أنا هو تدي أصلي أفر تا يا سنة يا برد كأن جوجي وح بدن بدن بقى صامن وحن أنا وكيري دي قبتينا كل ما ما أورنا يا ويت ما أها ما أها ما دحض الدولة دن بقى يبكى وزير هذا إيه وزير هذا الدولة ده الدولة ده يا غيبك شقال هاد يا غيبك وح more important لغيبك تطلع شو تبحيه وعارن ما هادو ده ما ينكر إلى هيبة ما هذله كان عصت هذا كوجتو شقاله كوجتو قفل بس حلقة مي يا إنه حلو كلها بحيه أيا أيا رنتي غيبك جد يقول بوانو مهاد علينا يا خير الله صيو نعم هل كان ما أنت تاجنه مالين تا أن هل كان إني أحبذن باي نقصها أنا وكل ذي ملهي الدنيا كاسد عليه إذا كنا وأكتي يا هل كان مالين تا أن جوبني وحيد مزارع المالية دو وحصوغ لنا وحير ركوبان بيه هيبة وحير ركوبان صوغ لنا كإيمان جري وزارع ذا كلا إيو إن جي أو كلا إيو تد كلا إيو العقها ورية وزارع دو ولو جرتاب العق بيقولوا ورني سي NGO يا العجوز رجلي، ضد individualist يا العجوز رجلي، قفر بكونتراك بوهايست، هذا هو حضانه بكون سطوري يا، والوزارة دي مالية دم حي مركب ميان تايوان سي، حي قوانين سي وزارة دي مالية، شقدي هو الرئيس يا لقب تاسحيت، هرنا وانا ذكر والله، ما أنت NGO نو، قف أن وزارة دي مالية دا حين أو حقبان كرا مجرو. وحنا نقول مهاد عرينا وزارة دي مركبة سحل قامي وكل الرئيين وزارة دي هي وكالة دي هي إنجيو دي هي يا فسنت دي إنجيو ده قاركود هذا قال نالا قلنا نقول هذا نالا كتراك ما لنا وحمل لنا يا هذا نا أديان ودي ويسو ولا حنا نسمين ويجنا جرا وصدين قاف ولي وحقادي وزارة المالية ده أيك سو ريجي لا عاجا أنا مركب الله بحنا يا ما تمشي الله بحنا يا كواس أي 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 كمتها dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka